waxaa magaalada Gaalkacyo laga furay madasha cilmi baarista iyo wada tashiga galmudug, taasi oo lagu talagalay in lagu hago horumarka bulshada. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka galmudug. Warbixinta warkan waxay noo soo dirtay wariyaheena Safiya Sheekh Cali. Munaasabada daafurka madasha cilmi baarista iyo aqoon isweydaarsiga galmudug oo xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada galmudug maamulka degmada Gaalkacyo, ururada haweenka iyo dhalinyarada gobolka mudug, aqoonyahanka deegaanka, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Madasha cilmi baarista iyo aqoon isweydaarsiga galmudug ayaa waxaa aasaasay qaar ka mid ah aqoonyahanada reer galmudug, taas oo ay sheegeen inay faa'iido badan bulshada ay ka heli doonaan. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka madasha Siciid Cabdi Kadi oo ah gudoomiyaha madasha cilmi baarista galmudug. Sababtaasna waa nagu dhalisay cilmi baaris la'aantaas oo noo keentay inay soo noqnoqdaan abaaraha. Sanadkii 2011 abaar ayaa dhacday, sanadka hadda aan ku jirna mid kala dhacday xilliga roobku daara dilaaceen. Sidaa daraaddeed cilmi baaris laga sameeyo maxaa keenay inay soo noqnoqdaan, iyo dagaallo aan wax ujeeda aan lahayn oo ka jira gobolka. Haddii cilmi baaris laga sameeyo micnihii waxyaalaha dagaalku ka dhalanayo, khatarteedu way ka yaraan kartaa. Taas waa qodobka labaad oo ah inaysan ka jirin gobolkan iyo gudaan galmudug cilmi baaris dhan kasta. Qodobka saddexaad, inaysan jirin aqoonyahanno midaysan oo ka hoos shaqeeya maamulka galmudug. Haddaysan jirin micnihii ma samaysmi karto. Qodobka afaraad oo ah faham la'aanta dowladnimada ee haysata. Qaar ka mid ah aqoonyahanada iyo dhalinyarada ayaa iyaguna ka hadlay aragtidooda ku aadan hirgelinta madal noocan oo kale ah. Marka waxaa la idin ka rabaa inaad dadku ku boorisaan, inaad dadka aad ku tareenin garaysaan, inaad dadka ku wacyigelisaan in eetaa wax dalkeena ay tahay mustaqbalkeena anaga. Sidaa darteed dhalinyaradu markii ay bartaan wada lahaanshaha, markay bartaan waxaa soo baxayso dowladnimo nidaamkeeda soo baxayso. Taasoo aan isleeyahay runtii baahi iyo maxaa la yidhaahdaa wax ka samaanta meeshaan ooga baahneen arrinkaasi uu yahay arrin runtii aan dhihi karo waa lala soo daahay bulshada reer galmudug iyo deegaanka runtii kugu yahay mid aan la soo daahay oo ahayd inaan goor hore aan la imaano. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo wasiirka dekedaha galmudug Burhaan Warsame Cigaal ayaa dhalinta ku booriyay inay sii wadaan aasaasida iyo dhisida madalla bulshada wax loogu qabto. Inaad ku guulaysataan la wanaajinayaa, caqabado badan waa la kulmaysaan, laakiin waxay u baahan tahay in wax adkaysto. Guushu wax kale maaha oo qofku intuu hadaf fiican samaysto uusan ka xarin weyn ilaa uu gaaro oo aan wasaaradda laga leexin karin. Intaa wey guusha macnaheed wax kale ma dhaa. Waxaa soo dhow tartankii degmooyinka Ramadaan sanadkii hore waa aad baan waxaan ugu meedinay oo aanaan isu qarinaynin maaduurinka scientificka oo dhan intinana aqoonyahanima aqoonyahanaa oo magaaladaan u dhashay waxaa laidin kale waa tartankaas inaan sanadkii aan qaadno oo laisku abaabulo. Waxyaabaha runtii maamulkan u baahan yahay waxaa ka mid ah in meelaha dhibaatadu ka jirto iyo meelaha looga baahan yahay bulshada in wax laga horumariyo, in marka hore la raadiyo waxa dhibka jira sida u jiro. Safiya Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.